عجيب انه بني ادمك يا ليه هيا هل كان هذا قول نن منو نن ناقص كذي من وجهي من ها نينكي ما توقعني نينكي مسوق يعني انه نية هو صناعه هين هذا وين الان ما اسهر راي بلوسك ما كان يبغى كرين يس ما له حري ميزه ما لقى دوبه ما لقى دوبه قال وان قال ما له قال وان قال انا مطرور في شيء روا صح وايو ولا قال وان قال ما سمعنا وايو وايو انت خلاص يا ابو اوكي ويا غلط كان قال لي وحو اها ارتا انغي لا عرمه ببروس في عديين هاي انو قارته وحو قبا سكرته نوع ايغو خمد وكو كركي سنو غوغاي والله انت عجره لا قبل لاو الا لو يزو غعي الى كوما سمديه صدح هوي ابا ما هيستو وا صدح افر قاجو بختي اني وحو ها قاجو بختي صح اسوغو نينا مده ورسده مركا isa waxa uu qalad ku galay kaliya isaga oo inuu dhanaag iska dhiga marka waa la baaray dhaqtar baa la geeyay qaris ma noqon cunugi okay iska cunugi qaris dawladdi kaya baartay cunugi qaris ma noqon iska laakiin waa ha laakiin booliska ay soo baaray reportka qoray waxa uu ahaa qof ay baahi u geysay inuu naag iska dhigo uu cilaansado oo wax walba sameeyo سوى هلا سوى هلا ما انت داير مسوى نولي هاي نولي لكن ساسو هاي سوى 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 هاي absolutely daas uma dukaga wadaan xanaaqday ama laakiin dhigaa xitaa ma durba dhigaa xitaa ma durba laakiin sokorti sibrish waxay dhayn heer dhimasho gaar rabi markii cunugi la baaray laabankiisa la baaray jirkiisa la baaray wariyi qinis ma noqon iskeen ka xumaayo ha baya waa laga dareemayaa horta sokorti inuu qabo waa sax dibtiisina la dhaxal waa sax dibtiisa kudina la tiktok soo ku jiraan arkay marka daruufta iyo danta ku kaliftay inuu iska dhiga gabar ama dharka dumar marka isagana waa naxdintii baan u maleynaya naxdintii ma inta barka uu gariiray inaad arkayseen mooyaan marka dharka laga saaro gariiray marka daahiro waxaan ka mar waxa loo qabtay marka maskiinkaasi walaal maalin maxkamada keen marka booliska waxay dhahayn hadda uu xiriyay saaka daahir ilaa ninka la ilaa umar ii keena saaka booliska waxay daahir ninka waa kan anis ma noqon uu xiriyay ninki محلانك وساري وسريدين taayro mad kala hadashid markaa maskiinka booliska ka soo deesid aan balmaneel iyo xidigta aan xidigta jarmalka iyo ah maxamed waa ku salaamay waa idin ka qaaday asxaabay walaa anigu looma ooyaan baanahay oo ugu dhacay maxamed bisinka looma ooyaan baanahay oo yaani waa la xiraya war xeer qoyo waa la qaato xeer kofru waa inceen ugu yaraan xeer kofru waa inceen ugu yaraan xeer kofru waa inceen maxamed awdu هذا هذا
بقراو انو gabadhaan dadkii ma waxday anaga naga weyntahay haday idinka baqayso haday ka baqayso dhaagti leh horta weerarka waqay baqayso bal anaga ha aragto culayskeena keen human rights kaga leh arintan taa sawirkeeda adiga kal magaca sheek ku dhawaa anu wax sawir ka mahayo lacagti aad bixisay oo subtay oo bangaal ka dhistay oo iyo u dhistay keen lacagta waxaa ba u geeyaba iyadoo cash ah la siiyay 12,000 bangigana maalin dhaweydan ka soo baxshay lacagti maalinta iga furayseen bangiga kaarkina bangiga u dirweys bangiga bangiga maxaa u dirweys bangi ma ogola ma ogola waa iswaardiyeyno sa gabadhaan ma ogola bangi iyo information keedana waa iswaardiyeysa marka bangigan ka soo bixi kaasha ugu geeyay gurigeeda xataa kaamera u leeyahay laakiin kaarki bangiga ba ayada iga haysata maxamed maxamed hadhow haduu ku dafra ka waran warqad ma kala saxeexan magaceedii magacaaga maya maya tal aba u aba ila socda lacagta marka loo dhiibayo $10,000 cash hal maalin lagu dhiibo bangigeega kaarka iyada haysato gurigeedu ku address ka waa ii diida gurigan aan deganahay inuu igu soo dhaco gurig kale iyadu deganta ku soo dhaca iyada gacanta ugu dhaca maadaama gurigan ay jaaray waxay tiri kama dhigan kartaa address gurigeega kaaga dhiga ku soo qoro wixii ku dhacan halkaas way qaadanaysa alaab yaani kuuma keenaysa way dhumaanay ku leedahay maxaa sameeyaanii oo daayira wallaahi waa dhibaateysana warniga dhibkan uu hayaa abiis weyna wallaahi ku jira haddana saasay tahay askar la iigu yeeraa maxaa anaaba dhintay maxaa la iga xiraa anaaba anaanba nooleene boqor haygu xanaaqin qof dhibanaan ah shalayna waa lay dulmiyo waa ogeed dadkii dulmiyo waa joogaan maxkamad hala ii soo saaraan sanada baryooya maanta ma qofaan u baaha lahay ma adareysaan baryi lahay ma habaraa askar iigu yeeri laheed wallaahi daar waa yacni waa dulmanaha ilaa iyo manaal iyo xidigta kiiskayga hadda ka hor qaaday sawirkaana kuu soo diray iga hubi whatsappkaaga